xubnahani isugu jira madaxda dhaqameed siyaasiin iyo sidoo kale waxgarad deegaanaan ka soo jeeda mid ka mid a bulshada ku dhaqan koonfurta magaalada hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha hargeysa ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday intaa garamog iyo miisaanle ay la garab istaagi doonaan xukun cali xasan oo ka mid a siyaasiinta ilaa hadda shaaciyay inay qayb ka noqon doonaan uu ordida buuxinta kuraasta aqalka wakiilada somalilan doorashada dabayaaqada sanadkan fooda in ugu soo ay 2018 loo qoonday gudaha somalilan waxaanay dhammaantooda hoosta ka xariiqeen inay tahay haweenay u qolantay inay buuxiso jagadaas islamarkaana ay bulshada ugu adeegto xilka xildhibaanimo ee ku matali doonto haddii ay ku guulaysato islamarkaana ku soo baxda doorashadaasi ilaahay baa mahadle waxaan nuu garanay xukun cali sheekh xasan golaha baarlamaanka inay nooga qayb gasho annaga oo ah beesha maxamed daawuudka ayaanu u baahannay inay xildhibaanka noo gasho golaha baarlamaanka saasaanu codsi ku leenahay allaahuma salli calaa sayidina muuna maxamed waxalaali taasoo aan tafatiran baanu ku hadlaynaa oonu idinka codsanaynaa annagoo kalsoonideeda qabna annagoo kalsoonideena qabna annagoo kalsoonida somalilan oo dhan qabna waxaanu wada salaamaynaa dhammaan somalilan iyo ummadaha islaamka oo dhan ayaanu salaamayna maamulka cusub ee imanka la doortay iyo waxay caga ku qaataanba iyo ummadda somalilanba waa u ducaynayna waxaanu codsanay haddaanu nahay beesha maxamed daawuud nin jooga iyo nin maqanba xukun cala daahir baarlamaanka inay nooga qayb qabto waa ugu ducaynaynaa idilkiinaanu idiin ducaynaynaa sidaasaanu raalli kaga nahay dowladda cusub iyo madaxweynaha iyo dhammaanteedba waanu salaamaynaa salaanka bacdi waxaanu ka codsanaynaa saynab cali xasan inay nooga qayb gasho xildhibaan iyo baarlamaanka inay nooga qayb gasho xildhibaan ayaanu u garanay marka dabadeeto sidaa inaa idinkuna nagu waafaqdaan waxaan aada iyo aad aan idinku hamadyeenayaa sida wanaagsan ee xafladda nooga soo qayb gasheen ee u soo ajibteen inaynu u doorano saynab cali xasan inay nooga mid noqoto golaha baarlamaanka ee weliba ka sharci doono xisbiga maan ibrahim magacaygo cabdicali cabdiwacays halka waxaanu ka shaacinaynaa saynab cali xasan oo ku magac dheer xukun inay nooga mid noqoto golaha baarlamaanka ee xisbiga ucud iyadoo ka ahay xisbiga xubin furfurcood in badanna kasoo shaqaynaysay annaguna qabiile ahaan intayadan iyo inta maqanba waxaanu ku taageeraynaa inay nagala mid noqoto xisbiga ucud xaflada inantaa xaflada insha allah xildhibaanada iyadana dub baanu kasoo sheegi doonaa bidmillaahi kariim waxaan aada iyo aada soo dhoweynayaa shaacinta xildhibaan xukun cali xasan sheekh xasan yare ismaaciil oo aan leeyahay oo qof howlkara oo u qalanta oo kasoo bixi karta hawsha si wanaagsanna waanu soo dhoweynaynaa waananu ku raacsannah dhammaan beesha iyo intii kale ee taageeraysaba bsbs bismi illaahi raxmaan iraxiim maanta halkan waxaanu ka shaacinaynaa annagoo ah beesha maxamed daawuud waxaanu halkan ka shaacinaynaa xildhibaanad noo noqoto xukun cali daahir oo iska soo sharixi doonta xisbiga ucud ee cadaaladda iyo daryeelka xafladeedana dib ayaanu kasoo sheegi doonaa magacaygu uu yahay khatra xaashi yaasiin xisbiga ucud daryeelka iyo cadaaladda annaga oo ah bulshada iyada halkan isugu timi intii ka midka ahayd yar iyo weynba aanu nahay isuna nimi shaacinta xukun oo ah aasaasihii xisbiga ucud iyada oo ah soo shaqaysay tilmaan kale calaamad kale xisbigana uu kalsooni uu ku qabo xubnaha u cadcad ee isku hadlaynta laga qabo iyadoo ka mid ah waxaan walaashay ku hambalyeynayaa iyadoo noo ah oo musharax ka ah golaha wakiilada ayaan ku hambalyeynayaa raallina aanu ka nahay xisbiga ucidna wixii ka soo bixi doona xubinta u horeysa ee lambaroonka ay ka tahay maruu xukun cali xasan ayaa ka mid ah tidhaxaadyada xisbiga cadaaladda ee daryeelka ucid oo ku taagan ilaa hadda iyadoona qeybna xalay kasoo qaadatay doorashooyinkii kala dambeeyey xisbigu soo galay gaar ahaana doorashadii 2012 xisbigu kaga soo murbaxay ururadii tirada badnaa islamarkaana uu noqday xisbi qaran iyo doorashadii hadda ugu dambeysay ee madaxtinimada
حكم علي حسن ايا سيدو كلا حلال لسوق جرا قدومي كوحيقين كي قرب كاوين كهر قران حسب عدالة دريه الكوعيد كسو قبطي يدوننا إلا حدا حقيقة حليل كقلياشة حسب عدالة دريه الكوعيد وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي كسوالي كيبل مقالة درقيسة